warsaxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagaga hadlay khayraadka dalka, gaar ahaan heshiisyada la xidhiidha arrimaha shidaalka Soomaaliya xilligani oo lagu guda jiro marxalad adag oo kala guur ah. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay inay madashu ka walaacsan tahay tartanka ruqsadda 7 xirmo ee ay dhowaan soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliya. Madasha ayaa shaacisay in lagu jiro xilli doorasho, isla markaasina ay suurtagal tahay in dowladdu wax waliba gacanteeda gala ay u isticmaali karto ololaha doorashada, maadaama dowladdu ku jirto xilli doorasho. Waxaa halis ah in wax walba oo dowladda gacanteeda gala ay u isticmaali karto ololaha doorashada taagan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kalena madasha xisbiyada qaran ayaa uga digtay dowladda dhexe iyo shirkadaha shidaalka in aysan ku degdegin heshiis qaadashada xirmooyin shidaal waqtigan kala guurka. Rashid Mahmoud, Mohamed Abdirashid, Hudud Star TV. PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho appka PC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. PC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.